السلام عليكم كو سو دوادا برنامج كيني مقالة دي منيابلس برنامج كان وحاسكا كاشا دي سور ميديا اي مقالة دي منيابلس وحان وقال سعوتان سمالي امريكان تي في مقا ايغا واسين عبد المير وحان وشقيا مقالة دي منيابلس كاراها نيبرهود ان كوميونيتي ريليشنز مانتا وحان نالا تشوغو لابا شقالة دود او هيلث ديبارمنت كامد اه بحي محال دها وحي نغلا هدلي دونان قودين تعصب او يونسف كا اي شاقين او لدهو child friendly city اما مقالة او فيعان عرور تيرير arintan wax yar aan ka hadalnay bishii hadal soo dhaafay oo bisha labaad February laakiin si fiican ay u xojinayaan oo si fiican ay u fahamsiini doonaan waxaan noo imaaday laba qof oo la dhaho Heidi Ritchie iyo Firdaws Umar oo labadooda ka mid ah shaqaalada Minneapolis marka inta hore on bilaabin barnaamijkeena Heidi aan kugu bilaabayna wax yar ma noo sheegi kartaa naftaada iyo shaqada qabatay Well, first, thank you, Zainab, for having me. Thank you very much for having me. I am a member of the media. waxaan waxda la shaqeynayay oo aan ka shaqeynayay xafiiska duqa magaalada oo aan qara shaqeynayay arrimaha la xiriira xeerarka iyo sharciyada loo dejiyo caafimaadka dadweynaha gaar ahaan cudurrada dilaaca iyo kortaga isticmaalka maandooriyaha loo yaqaano opioid anigoo meera gaara ku takhasusay iyadoo ay jiraan arrimo gaar ah oo ay ka mid yihiin arrimaha aan hore usoo sheegay oo ah cudurrada dilaaca iyo waxyaabaha kortaga la xiriira cudurka opioidka shukran nagu soo dhawow fardaws adigana magacaygu waxa la dhahaa Firdaws Umar haario kale health department kan u shaqeeya unit kan u shaqeeya waa lan healthy homes meeshan supervisor ka ahay dawladda waxaan u shaqeynayaa program kan waxa u shaqeynayaa 15 go iyo 15 sano iyo gogo supervisor kan ka ahay one of the program ka haddana waxaan manage gareynaa anaga iyo teamkeena lacag oo ka imaatay housing urban development aan isticmaalno guryaha markaan tagno aan baashan sunta leerka laga helo mise aan uga bixino fahmaysaa dhowa bay marka hayr idan kugu bilaabaynaa waa maxay child friendly city waxa la dhahaa ama magaalo u fiican caruurta yaryar magaalada marka la leeyahay waxay u wanaagsan tahay caruurta ama waxa afka qaraad lagu yaqaano CFCI waxaa loola jeedaa hal abuur ee la timid hay-adda UNICEF oo ah hay-ad caalami ah oo arrimaha qabilsan marka arrintan laga fikiro waxay ka dhigan tahay waxyaabaha la xiriira wada shaqaynta bulshada dadweynaha iyo dowladda ah isla markaana la helo hab ay magaaladu u noqon karto mid u wanaagsan caruurta waxyaabaha hal abuurka uu ku kooban yahay waxaa ka mid ah waxyaabaha la xiriira ammaanka caruurta sida caruurta looga qaybgelin lahaa waxyaabo macno leh oo macno sameynaya in la abuuro goob caruurta ammaankooda ku habboon iyo badbaadadooda in la xaqiijiyo inay helaan meel ay ku ciyaaraan oo ay waqtigooda ku qaataan iyo inay noqdaan kuwo heli kara adeega dadweynaha oo ay ula sinaan karaan dadka kale waan fahmay markaas aday bay magaalo u noqotaa mid lagu magacaabay child friendly iyo siday ay magaaladeena xaggan Minneapolis uga bilaabantay waxay ku bilaabatay xubno bulshada ka tirsan oo la soo xiriiray maamulihii hore ee waaxda caafimaadka oo hore u shaqeynayay isla markaana ahaa magaaladana waxaa ciwaankaas waxaa siiya ama magaca u bixiya UNICEF kooxo ka tirsan dowladaha ayaa la soo xiriiray guddoomiyihii hore ee waaxda caafimaadka Gretchen Musikant ninka la yiraahdo qofka la yiraahdo oo ay la soo xiriireen oo ay weydiisteen inay ka qayb qaato barnaamijkan sidii magaalada uga qayb qaadan lahayd isku dayna ay samaysay ogaato macluumaad dheeraada arrinta ku saabsan marka ay kusoo noqotay magaalada waxay isugu yeertay shaqaalaha kala duwan ee qaybaha dhalinyarada xafiiska duqa magaalada iyo guddiyada dhalinyarada la shaqeeya caruurta ah waxayna bilaabeen inay ka wada shaqeeyaan sidii lagu gaari lahaa halku dhagan noocaas goorma ayay Minneapolis markaas si rasmi ah ugu ballanqaatay inay noqoto magaalo caruurta u fiican
أفر سنة ذات كهر قياستي سنة كي لبكون يلباتن كي بشي أفرطة فبراية أفر التوان كذي أيا مقعاز أي نقطة مقالو أطرطن تا عمر اسكود دي إن لو أقوى صدو وحنا أي نقطة مدي دال وقشو أو أي اسكود دي إن نقطة كحو وحا أي مدى سنة دا أي كوب بحيان برانجي دا لحرر دالي يرادو إكا قيب قادر ليين وحنا أي كودا شقيين قرشاها لوبا هيا حي وحانو سمينا قيمان لحرر تحقق بالشدة حافظها وعيابا لحريرا إيا أرماع قويساس كدتك قحوتيقا إيا سيدي نقول لها ينكو والله عاوين كرا إيا وحيابا لغا عاوين كرا كميناليقا مركا مركي للا حدلي محا لحلي محا هشان مسوء غاتين بلشدة مركا لها هشان ها أردت سوى أرن حيصلة تذكر كنا نحرر ني قوم إذا هسو قوري وحان نؤغان ني أفر شيء إلي مهمة ويهين إلي تهي سيدا إي ديار ويهين حالة ضح قرمت كي عرورتا إيو سيدا اللوغو قرمنا يا عرورتا أما كبشادة تاسو قضب أساس و أي دريمي ينمركي قاركود إلي تهي ميدان أمان حين كسدحاد وحواها كورينتا عرورتا أو لغو كورينيو غاب ديغانكا إيا قويساسكا إيا أي كوه إلي كران حقوق دا آدانها إيا تنغو دنبيسو آهين لسنهي ميلا وقارا أود عرورتا أي كوتبا حكران عميكا حدي كران وحيابها إياغا أي بلشدو وباهان تحي أي كمي ديهين إلا عبوري ميلا لغو تنغالي فرصدو سين كرا أو أي كيقب قادا كران عرماهاس أو كلا أو بلشدا لفعانتو دي قيب كليهين markaadi waxa ka tirsan tahay sida loo sheegay health department ka marka health department ka arintan sida ay u tahay so as i mentioned sidaan hore u sheegay marka magaalada loo aqoonsado ciwaanka la siiyo qayb kamida waxa weeye sida ilmuhu ay ugu diyaar garoobaan in ilmaha la siiyo dadka caruurta haya ama korinaya waxay ku leeyihiin door muhiim ah oo qayb ahaan ay ka qayb qaataan oo ay ka mid tahay qorshaha ay sameynayaan iyo baahida ilmaha si xog qaban lahayn iyo in noqon lahayn kuwo ay bulshadu dhiirigelinayso ay ka qayb qaadanayso xaaladahaas gaarka ah una baahan kuwo gacanta lagu hayo waxaan fahmay marka ma noqday kartaa wax yar oo ku saabsan barnaamijyada aad bixisiin oo gaar ahaan ah kuwa caruurta yar yar ku saabsan Great question. So some of the things is participating. Well, سؤال ونكسن. أرنا هوري أنو سوشي قار كم إذا أكيد قب قادنا يان. وحوي مقالة مدرت برنامج كم بلودا أو عن قطب هذا صوص أو عن راعين أو مقالة كلا. مقالة كلا واحد جرت برنامج كم قب قادنا يسا أو مقالة ذا هوستن. أو أرنا ها أفر تقدم عن سوشي تحكيلين قار سينا يا. إسلام مركانا سوهاش عن قبلنا نبدل مذا قبلنا يا. وحنا لا شقينني وحياها كلا مقالة أم وحبا كلا قبل قائد كم التحي واحد عافي ماتك واحد حررك بالشدة وحياها بها اللغة هاد ليو أمان كحافظها يوحنا لا شقينا وهاي ذا كلا بالشدة إجارهن كوا دل يرد لا شقي أو سجارة نوع عثار ولا نه مركا ما دام هالت ديبارتمنت كأو شقي سد محيدين كن لا تهينا شغلا باللوذين Being a child-friendly city is our commitment. Madam, magalo magalo dani ina nagota magalo arun talugu kuring kara. Ama iku barbaran, wamid naga guan, wana mid kaado uchedno, wam donen ina iku daraman aman. Islamar kana ihelan fursadah uqib qadan karan. Magalo dani ya polis uhayad magalo qimen gara si sadar liyara da markasta. Lakin taas unbi hada siyuhu jini sa magaan usubi hada la siya ama iwan kum asubi magalo dani ya latin. Garahan arrimaha ina qotini datku isugu yimadan. waxaan isku deynaa inaan ka wada shaqeyno barnaamijyo hore loo sameeyay ka hor intii aanan ciwaanka la bixin oo ka mid tahay waxyaabaha ka jira iskuulada caafimaadka barnaamijyadaas ayaa noqonaya kuwo isku xanaa oo isku xiran oo wada shaqeynaya dhammaantoodna ku jeeda sidii ay u noqon lahayd magaalada Minneapolis magaalo caruurta lagu korsan karo waan fahmay marka ma ii sheegi kartaa wax yar oo ku saabsan barnaamijyada aad idinka bixisiin gaar ahaan kuwa ku saabsan caruurta yaryar Sure. So as I mentioned, one of our top priorities. Sidan hore ushay rey muhimad kuwa garahan kuwa arurta gacanta ku haya ama waalidinta ayaa kuwa ugu horeeya oo u baahan inay helaan gurmadka ku haboon marka ay wax dhacaan ama marka intaanay wax dhicin ka hor ama marka wax dhacaan kadib intaba wana wax u jira qoyno jira qorshe degsan oo ay ku dhaqaaqaan hadii wax dhacaan loona baahdo gurmadka arurta iyo helamada
عرورتنا وحلوغو قابانيو تاسو كيني كرتا إن حالادا دلدقا أح لفيريو محاي قابان كران أو إكاقصو قابان كران مركا وحدا عان كدب سيئي ونولا دان نرشو دا تنبو راكسن مركا ما حاد سميني سان سياد وغو ديار قرو دان أرين تانا حدك هاد ليسن سيدان هوري وشيغي مركي آن بلابي آرين تان مجرد مغالا كالي أو قرنكا أو دن أو القال لغو مغالي مغالو عرورتا إن لغو كوريا قوها بون مغالا كالي أو حدث اللي رهبا يا جرتا إيانا أو حد عوان كانو كالا لسيي وحانا لشاقين النا مغالا داس إيا شغايدها كالا نرشاقية أو نكوض شغايدنا سيدا وغوها بون ee wax looga qaban karo la isuna kaashan karo waxaan ka wada shaqeynaa oo sidoo kale aan la shaqeynaa waxyaha kala duwan ee magaalada ma aha waxda caafimaadka oo kaliya magaaladu waxa ay maalgelin ku sameeyneysaa gabi ahaanba carruurta oo dhan waana arrin ay xoog ka saaraysay muhiimadda ay siinayso hadday ahaan lahayd waxda nabadgelyada waxaa nabadgelyada ah iyo qaybaha kale ee carruurta la shaqeeya ee koritaanka carruurta wax la mid ah la xiriira hadafkeenu waxa weeye inaanu ka sii shaqeyno oo aan sameyno ka qaybgelinta bulshada iyo dadaal ku jeeda sida u noqon lahayd arrintan mid lagu caawinayo carruurta iyo kuwa barbaarinaya marka barnaamijyo ma haysatiin oo ku saabsan ama sida u caawinaysiin carruurta wax yar weyn ama dhallinyarada mid ka mid a barnaamijyada waaxda caafimaadka ee aanu hirgelinay waxaa ka mid a midka la yidhaahdo barnaamijka laga hirgeliyo dugsiyada ah kaas oo inta badan loola jeeda ardayda dugsiyada sare ujeeduduna ay tahay in lagu dhiirigeliyo sagaalka dugsiya ka jira milyaabus inay ka qayb qaataan dugsiga osbury high school la yidhaahdo ama dugsiga sare ee ku yaala magaalada waxay soo bandhigeen xaflad bandhiga oo ay ku sameeyeen oo magaalada ay ku qabteen taasoo qayb ka mid ahayd barnaamijka taasoo dhacday sanad iyo bar ka hor waxa ay ku helayeen adeega caafimaadka oo dadkao dhan u furan ardayda iyo qoysaskoodan ay lacaglaan ku helayeen shaqaalahan wax kale oo ay la wax jira ay sameeyaan barnaamijka la yidhaahdo teen health empowerment oo ah dardargelinta caafimaadka dhallinyarada kuwaas oo dadka dhallinyarada ah tahmid loogu cusboonaysiinayo waxyaabaha caafimaadka ay u baahan yihiin iyo waxyaabaha kale ee laga caawin karo ee dugsiyada ka furan waan fahmay marka fardoos hadda adigaan kugu soo wareegaynaa maxaad ka tirsan tahay kooxda oo la dhaho led iyo healthy homes taasi maxay tahay kooxdaadan maxay u qabataa magaalada minneapolis howsheena laba waxa muhiima ay ku kooban tahay group teamkeena waxay baaraan guryahan la dhisay kun iyo sagaal iyo todobaatan isdeed ka hor iyo ciyaalka oo lagu sheego suntan ledka la dhaho oo rinjiga laga helo qaybta kale howsheena ayna tahay inaan communitiga aadno aan u sheegno maxay la tahay xaggee laga helaa si isaga difaaci karaan marka sidee ee shaqada kooxdaada ay qabato u caawisaa bulshada gaar ahaan caruurta yaryar haddaan wax example nasiiyo 2023-ga hadda sanadka hore lasoo dhaafay waxaan communityga ku qabanay 22 event 388 ciyaal baan dhiigooda aan ka qaadnay testa aan ka raadinayno bahashaan suntan ledka la dhaho todobaatan guryood aan tagnay oo dadka eventigeena imaadeen way imaadeen ciyaalkooda la laga baaray waxay dheheen guryaheena imaada noo baara guryahoodaan tagnay todobaatan in la eg qoysaskooda faamiligoodan guryahooda tagnay aan ledka ka baarnay labaatan iyo shan qoys aan guryahooda lacag baan gelinay lacagtan haddaan ii sheegaan aan unitkeena haysano federaalka ka imaatay aan ka caawinayno waxyaabahan haddaan suntaan gurigooda ka helno lacag baan gelinaa saas unta uga bixino sax ma fahmay maxay qoysaska iyo bulshada minneapolis u baahan yihiin inay ka ogaadaan sunka aad ka hadlaysid oo loo dhaho leerka hal aan ku darayaa qaybta horaan hilmaamay waxyaabaha hadda haddaan example kale nisiiro 2008-kii ilaaya hadda boqolkiiba 75 baan ka yaraynay ciyaalkaana lagu sheego led poisoning-ka soo tiamkeena howl aada weyn oo suubiyeen oo fiicana horta led waa wax sun ah qof yar iyo qof weyn uma fiicna waxayna aada ugu sii daran tahay ciyaalka lixijar iyo wixii ka yar waxaa laga helaa guryahan la dhisay 1978 sababta oo tahay wixii
كبعد اللي نسي لقمد رنجو ذا مالها باشان لك لكن سويحي كهرية بقص شرعي مقصود بحين فدرة قبل قواك والجهل كراقو يهاس مركا مركا واحد هنا هدو قوس إيال يرلي هاي وقروقو ذا نسي كون سقال بقص واتن سيديد لدها الكبارو هدا إيال يرلي ذا هاينا نختار كاقو أشيك سود إيال كاقا لوغو تست قرية بهاشان لك بقص إيال كو ما في إنا عافلمات كوضا وصن أو مسكح ذا عنق هوري مركو جيركا قلو مسكح ذي سي آديسا وحيا ببضانو حن ويكسوب بنكرتا صح مركا لدك هدو قرقية كوچرسان أقرانا يا أما باريتان مجرى باريتان كاسا دو جرن سأوهي لكرا هورتا لد مركاد في رسد رنجيغان أو لدكو كوچري رنجيغان لدكو كوچرين وحاز سنت لد رنجيغو أو سنتو كوچرتو سي أو ججبا أو حمادا أنا رنجيغ عصب هين لاين باكو أركيسا مركاد في رسد أناغا سريغا مني أبسا دا ويبسايت كين إماتت تكتت وحاكا هليسا وحي أو بروغرام كا إنسباكشن كا دا قرغان إما نادار بتد إنسباكشن بالغوسو بنكرا هدادر بتد عيال كا إنات لدكا تست الغوحيو event labatan event aan qabsan doona sanadkan 2024 ka website keen hadaan imaatid van kaas un radio la dhaho lady erige dhahan website ka dal imaato ku sheegana meeshan joogayna maalintaas inugaaga kaysan karta waa lagu test gareynaya hadii aad rabtid aad rabtid gurigaaga in la baarana website kana tag form ajra buuxin kartid marka helno waan ku imaano qosow ceyna waan kula hadlayna ka bacdi hadana gurigaaga lagu lagaga baaraya baashaan oo lad kala dhaho hadii aad rabin website kina gelin 311 baa wici karta qof aad la hadli karta Soomaali ku hadlayo marka information ka qaadan aniga inoo soo gudbinayaan marka sax marka hadaan ku dari karo bilaash miye ma sawal lacag markii la baarayo baaritaan keen waa lacag la'aan okay dhiig cuniga oo lagaaga qaaday waa lacag la'aan lacag hadda aan haysano sanadkan 2024 dhamaadkeysano dhamaan doontona waa jirtaa oo guri hadda adiga leedahay ijaaraynin aan gelin karno hadda ijaaraynayso xisaana waa qofka bilninka leh hadda la hadashida hadda guriga waxa rabaa in la iibaro oo dirshadahan ama waxyaabahan kale laga bedelo asagaan la hadli karnaa dhigi karnaa dadka qoyska gurigaaga degan ba waxaan ka walwalay ma iman karnaa ma baari karnaa hadaan wax ka helana lacag baa haysana aan ku suubino laakiin hadda adiga guri leedahay oo 1988 ka hor la dhisay ana soo wac because lacag baa haysana oo dirshadaha lagaaga bedeli karo rinji haduu ka haleysan lagaaga waxeyn karo because ledkan waxa laga helaa guriga gudahiisa guriga banaankiisana lagu helaa ciidana waa laga helaa so waa ogtay ciyaal yiri soo boodboodaya meel kasta ciyaarayaan wax kasta taabanayaan so hadaad rabtid ama waa soo wici kartaa hadaad aad waxaad aan ni sheegno aad ka heshid waan iman karnaa gurigaaga waan ku baari karnaa waan fahmay waa arrin fiican intaas marka su'aasha ugu dambeeya labadiinaba hadaan i weydiiyo wax kale oo jeceshkiina barnaamijkan ku dartiin oo ku sheegtiin ma jiraa hayri adiga hadaan kuugu bilaabo Sure, thank you for the opportunity. Well, Mazantai for Sadadis, you say. And I think that one of the things I mentioned earlier was that. Sidhori and Usheri, Kaib Kabi the Shakali the Wahawaya, Kortaga, Istimal Kamandoriaha, Elerano Obium, Bajira had the Sahar Soda, or the Kalugu Dinia Rayuguda, or Lehertasi the Loka Yula, and Sankas or Ahmed and Kusu the Winner in that way, Rayugo the Kaditan, you are the Kasu Garte of Yorki, you were Hilamida, Sida had the first social trainer, Markad Gashan Boga Internet Ka, who had Karadin Kartana, Mazgarin Kartan area of Yor, while here is Sanka no Awihai, Eo Hadi, Lagaha, Luishi, or Lugu, Lugu Magdogan was in a Dutka, you are the Kasu Garte, at Kaibkiri Kartani in Kara. Nothing, my first does Adigana? لواتن يجوجو إيفنت ربنا إن أنا كقب قادنا سنة كنا. okay. website كان هدار إم تد مينيابلس mn.gov slash led at كقرتت وكو جينا يا جروب كنا website كنا. website كنا حكو قرمشان أن مالتاس أن أذينو
iyo soo hadaan noo imaatid aan van keenay soo raadisid oo kuwan waxaan la shaqeynaa cidda la dhaho non-profit oo Minneapolis ku taalo dhaho Sustainable Resource Center vanka oo ladi eri haddaa raadisid sawirkan waa gelinaynaa websitekuna ku jira haddaad eventiga imaatid aad cunugaada ka taskareysid ciyaalkiina ka taskareysid information waa haysanaa soo noo imaada na weydiiya waxaa su-aal qabtaan insha allah markaas aad ayaa u mahadsan tihiin labadiina intaasaan maanta kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii magaaladeyda Minneapolis khayr badan iyo ramadaan mubaarakaan nigu rajeynaynaa asalaamu calaykum ramadaan mubaarak mahadsanid shukran thank you